fadhigii golaha guurtida maanta ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan. Kadib markii uu shirkaasi furmay, waxaa golaha uu gudoomiyuhu ku wargeliyay inay ka doodaan xaaladda dalka ee waqtigan ee Soomaaliland, waxaana ka mid ahaa doodaasi sidan: ajada aynu gelaynaa qodobka saddexaad, arrimaha taagan idinkaa ku soo kordhiyay maalintii dhoweyd, nin waliba ujeeddo gaara waa ka leeyahay lat kastaba ha noqotee, ajandihiina wuxu uga taga bal taataabta aan taataabanno. Xaaladaha maanta taagan ayaate u baahan hoosudaygooda. Inankii ahina sane wuxuu lahaa xamar buu tegaya, maxaynu eegannaa? Anigu waan soo ururinayaa guddoomiye. Arrinta maanta taagani weligeed inama soo marin. Waxaa wanaagsan inaynu xaqiiqda ku wajahno. Inagu gurigii odayaashaynu nahay, go'aankii labada golo ka soo baxay ee sharciga ahaa ee madaxweynuhu saxeexay waa la dafiray, distoorkii waa la dafirayaa, maxkamaddii waa la dafirayaa, political crisis xun ayaa jira. Haddaynu maanta arrintaa gacanta ku qaban weyno, cid kale ku qaban doono. Anigu waxaan soo jeedinayaa guddoomiye, guddiga shir guddoonkiinu ku jirtaan, ku dhawaaq saaka golaha wixii aad rag uga baahan tahayna. Ragga halkaa isu xiliyo qaadanaya labada qoloba aynu u yeedho, weligeen saasaynu wax ku wadin. Inagu haddii aynu geli weyno cid kale oo ku ciyaarta sharcigeenna, dhaqankeenna, diinteenna ayaa geli doonta. Shalay waxaan maqlayay inankaahin oo leh gaaladii baa lala hadloolayn, waanu sahaynaa kaaleyna dhexgal dee waar way odhanaya haddaynu inagu geli weyno waa loo yeedhaya. Marka anigoon hadalka badinay, xasan baa hadalka intii badnay yidhi, anigu mid kaftanana waa raacinaya waxaan idhi warbaahsi haddaa ka dheregtay. Markaanu cagihii soo gelinay a burburinini bal anaan marka iyaga fuulay noo dhiibay. Waxa laale wuxuu kursi arliga yaallay ilaa manjo ilaa kor iyagunba haysta habeen walba cidda jawaabisa ilaa dumarkii maagasa ee soo fadhiisanaysa dumar kale waa beesha dhexe dadkii kale hareere ay ka eegayaan. Waxa weeyaan haddaad sidaa ku sii wadaan annaguna waa soo gelinaa liiska. Waxa weeyaan xusbiyadana dee waxa weeyaan ururada furidoodana anigu waa soo dhoweynayaado kuwa aanu wax ka cayno oo habeen iyo maalin aanu wax iskaga celinno inaanu furanno iyana waa soo dhoweynay. Ururo iska furan baa jira xusbiya oo dadka laga caayo aan wax naafaca oo dalka ay soo geliyeen aanay jirin, nin baa tuurta ku sito dadka ka caaya. Waxa weeyaan kuwaasoo kalena waanu u baahanno. Anigu waxaan leeyahay siyaasadda dhulka ha la dhigo, isqabqabsiga badala la iska daayo, nin waliba calafkiisa ha sugo, ka ku fadhiyana ha loo aanayo intuu ku fadhiyo. Qolada bidlaan waxay kaga fiican tahay. Markay isar qabtaan waxay yidhaahdaan war afartiisa sala ha dhammaysto. Ninkii waa intii siiba dhammaysan oo lix bilood u arsan tahay yaa haddana doorasho la isku haystaa. Isagii qoladii asxaabta xilligeedii weli laba gaadhay. Waxa weeyaan dhibaatadan jirta anigu garan maayo. Kuraasta waa la isugu imanayaa, asxaabta waa la furayaa, hareeraha la iska taagayaa, nin walba wuxuu hooyadu ku dhashay, nin tuurta ku sidaraya ma jiro. Ilaahu naqabuuji roob doonti waxaan ugu baaqayay wasaaradda diinta ee awqaafta iyo Soomaaliland in dib loo soo celiyo oynu tukano habeen iyo maalinba roob doonti. Guddoomiye, anuse waxaan soo qaadaya waxaan isku haysanaa xusbiyadii waa la furayaa iyo la furi maayo, warba mushkiladan haysata eega waa la furayaa. Hadda maxaa loo furi waayo? Waa sharci, waa la furaya. Dowladduna yaa ku dhegnaato waa furayna, kuwa kalena yaraan la furi maayo. Waa intaas baynu horta isku haysanaa. Taa waxaan doonaa guddoomiye, xaqa iyo cadaaladuna ha shaqeeyaan. Dii cadaaladda waayo wixii Soomaali, wixii Soomaali burburkii u geystay ee baab waxa u geysteen dagaal ka dhacay ee fidno waliba ka dhacday waxay cadaalad. Markaynu cadaalad iyo sinaan ku wada noolaano ee sharciba halka inoo yaalla, heshiis bulshada la yidhaahda, dastuur bay inoo yaalla,
dastuurka markaan dabaqno ee baashaan qabiilka ku dabaqayna ka deyno ayaa horumar la gaaray oo iskula furaan la gaaray waxaan leenahay imika doorashada dhacday 100% baa boqol doorashadaasi saxa in dhaliy hageese wuxuu joogaa dad baa ka maqanay beelo xaq lahaa baa ka maqan 26 baa beela arrimahan xaaladda taagan nin walba dhanbu u dabaa u dabaashee waxaan malaa inoogu habboon iyagoo ajadiira inoo socdo inaynu guddi yaroo kooban u bal waxyaabaha taagan ee degdeg ah ee wax ka qabasho u baahan ee dowlad u baahan ee dad u baahan balaa inaynu soo ururino marka berina iska maqnaada waa inoo sabti Umar Abu Cali Bulsha TV Hargeysa dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland